bixinta sadaqada waa tub wanaagsan waxaana dhiiba qof jecel in wadiiqo toosan uu maro haween iyo rag taageer oo ku nool magaalada muqdisho ayaa guryahooda kaga soo jarmaada inay dawarsadaan si ay ugu laabtaan caruurtooda iyagoo dab u shidi kara shini soomaaliga oo sii wiiqayo iyo lacagaha moobilka lagu qaato ayaa noloshooda hoos u dhigay dadka dawarsada aabe maxamed cismaan waa naafo kadib xabad si ula kaca loogu dhuftay la tacaalida nolosha caruurtiisa waxay ku qasabtay inuu dawarsado wuxuuna ii sheegay in xilligii hore uu wax badan uu ka heli jiray dadka laakiin hadda kharashaadkaasi uu xabsan uu noqday kadib tan iyo markii uu soo baxay moobilka lacagaha lagu qaato iyo lacagaha shini soomaaliga ee sii liicayo waa yahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ana magacayga maxamed cismaan uu yahay waxaan fadhiyaa laamigan dhexdiisa ilmo shan canigna waa haayaa guri kirina waan ku jiraa marka waxa weeye maalintii 7-8 waxaan helo ayaan ilmaha iskaga celceshtaa biilkooda marka waxaan rabay walaalahaygii macnaha in lee caawiyo garab leesiya ayaan doonayaa haddaan heli karo waa shan canig hooyadood waa joogtaa aabbii hooyana way dhinteen laakiin islaantii aniga isla joogna shan canigaan nahay laba guri ijaaran ku jiraa bishii $60 lacagaa laga rabaa maalintiina markaan kor u sii boodo magaalka waxaan ka helaa 100,000 boqolka kunna ilmaha biilkoodii caanihii kama badna marka waxaan rabaa walaalahayga haddii lee caawi karo inaan macnaha lee caawiyo garabka lee qabto ayaan doonayaa haddaan heli karo kirida ma awoodo muslimkaasa aan iskasoo dhexgalaa nin maclaa bidaqaara maalintii maskiin alaa iga dhiibaa ninaa iga bixiy bas ninkaadu uga bixiyana waa kaasa nin macnaha ma hayo ilaala nin maalin waa uga bixiyaa faqri weyn baa u dhexeeya soomaalidu waxa wey hadda waxay ku leeyahay efcga baa diiday macnaha inaan sadaqa aan baxsanno marka telefoonadaan ku wadanaa lacagsanidna mahaye raalli igaga noqo marka maxaan samaynaa qofka xoog baan ku leenaa waxaadidaas kale magtay hadda waxaan qabaa xoogaa macnaha inaan daruufta markaan fiiriy markii hore lacagtaana ee durdur ee iska ahayd badar aan iska heli jirnay geley aan heli jirnay bariis aan iska heli jiray saliid aan heli jirnay macaawin aanaad meelaha aan ka qaraabo jiraan ka heli jiray shil soomaaliga xilligaas aan heli jiray iyo shil soomaaliga hadda aan heli jiray isku mid maaha xilligaas u yaraan 200-300 markaan u yaraha aan heli jiray noloshii aad iyo aad wiil waxbaan meel ka dhiga jiray haddana waxa waaye waxba ii heri maayo inaa kirida markii la gaaro aan nin isku duubo aan idhaahdo waryahay kiraa lagu dhegyaha ilmihii bannaankaa loo soo saarayaa warnaa wax ila qabo oo macnaha iga bixiya bil ama u yidhaahda ma haayo haddana mid kale aan isku duubo sidaas aan iskaga helaa iskaga moodaa lacagaha moobilka lagu qaato ayaa ka kacan $1 inta badan dadka jeebka kuma qaataan shili soomaaliga waxaana meesha ka baxayo in shaqsiga wax haysto uu si joogta wax u sadaqaysto maadaama ku shilan uu ka badan yahay lacagta ugu yar ee moobilka lagu qaato hooyo madiine mawliid waxay ii sheegtay inay niyad jabsan tahay nolosha gurigeedana aysan wada kaafi karin lacagta ay hesho maadaama inta badan lagu wecday lacagaha moobilka lagu shubto cabdirasaaq cusmaan maxamed waa dhallinyarada ku nool magaalada muqdisho waxa uu sheegayaa in waqti casri ah loo gudbay isla markaana dadka dawarsada ay u habboon tahay moobilka maantii sadaqada marka lagu bixiyo shilin soomaali caadi ah iyo marka lagu bixiyo lacagahan oo moobiliska loo wato oo loo yaqaano e-money inkastoo la dhihi kara mararka qaarna waa ay yaraato oo dadka waxay u barteen lacag ay jeeb kusoo qaataan ee sadaqada ku dhiibtaan laakiin waayahan dambe dadka qaar dadka naftirkooda oo sadaqada la siiyo masaakiinta ah waa waxay wataanba numbariskooda oo warqad ugu qoran yahay ee xabadka wataanba qofka wuxuu ku dhahaa nambarkayga waa kana qof kasta wixii awoodana ha ku tuuro marka si loo fiiriyna waxaa aad u wanaagsan oon aad u badan sadaqaa marka sadaqada mar kastoo waa badan tahay marnaba ma yaraato laakiin waxaa aad u wanaagsan sadaqada lagu bixiyo lacagaha oo e-money loo yaqaano ama mobileska sida EPC balas iyo lacagaha lagu bixiyo waxay ku fiican yihiin qofkaa mobilkiisa wataa aad mobilkaa wadaa waxaa inta badan lacagihii o dhan wa wuxuu kusoo aruureen mobileska kusoo aruureen akoonadii ku aruureen
lacag cash oo jeebka lagu wada dhimeeyay waa ka sii dhamaatay marka qofka oo wax dhiibanaya inta badan waxa laga yaabaa shini Soomaali jeebkiisa ku jiro laakiin EFC Plus ugu jirto qofkan wax loo sadaqayna mobile number oo wataa oo EFC Plus inta badan 108 mobile ay wataan marka mobilkaaga oo kala hal dollar ama nus dollar inkaa Cabdiraxmaan Haaji Cali asna waa dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho wuxuu ii sheegay halka lagu gudbi karo inay tahay sadaqada go'aansatay in shirkadaha ay tahliiliyaan lacagaha mobilka ee ku saabsan lacagaha qalaad ama lacagaha caadiga ah oo shini Soomaaliga ah oo qof walba sidoo awoodiisa uu ku sadaqaysan karo waxaan aad iyo aad aan dadka ugu gubaabinaya sadaqada in la baxo maadaama duruufo awgeed loo isticmaalo lacagaha elektaroniga oo mobilada ku jirto sida la eligeeda waxaan dadka ku gubaabin lahaa inta badan dadku waxay isticmaalaan mobilada oo ay ugu jiraan EVC ama idiidaha baxlamida waxaan aad uga baaqayaa wax ugu yar waxaan kaloo halkan ka codsanayaa shirkadaha aan uga baaqayaa inay beddelaan lacagihii oo nus dollar ay u yartahay in laga dhigo wax hal senti ama 10 senti qofka in uu sadaqeyso ama uu la dhiibi karo wax lagu gadan karo si yacni loo fududeeyo dadka oo aadka u dadaya si ay u helaan lacagahaas oo kale oo 10 sentiga ama 20 sentiga ayaga oo u jajabsanba oo jajabkaasi laga dhigo mid program ahaan lagu geliyo shirkadaha lagu dhiirigeliyo dadka saasan uga baaqaya dad badan ayaa danta iyo duruufta ay u sheegtay oo suuqyada iyo xaafadaha ka doorsada waligood waxa ku haya nolol maalmeedka sida ay u heli lahaayeen waje fiican dadka kama helaan sababtoo ah inta badan waa loo dheeriyaa aqabad jirta awgeed maxamed Buutaan Yuusuf Star TV Muqdisho